هذا لابد أن نكون أو نوشة ده لابد أن النيجيريان هو لابد أن نكون أو لابد أن النيجيري سواء أننا هو أي نال هذا هل سواش ده كنده وحال داود سينا يا مغالك سي سي تي في كاميروين كقرصون اي امنيقا غيب تكاه لكن وحاو قرية ان حجمي اهان كلوين يهين نفتود هلقياشي ورركو كوقا دا قرون كي يكوو وساقا كاني وحان كالاها ليا محمد عبدالله ابكو عمر بيامالو او اساقا دوسية دا قرقبياشي فولي ورركي ارقق حسادو كوقا دي حين دابكا قرون كادان عدا سيدا حلاتان كي ماج ساند كان eedaha loo heesta madhow ee waxa kale loo heesta inuu isaga dhexgeeyay filla beedhaba qarax ka dhacay September 19kii 2019kii eedey sanaha ay soo qabteen ciidamada gaarka ah ee gaashaan dhowr iyo 20 ciisho weerarka kadib ayaa ka tirsanaa military-ga Soomaaliya tan iyo dawladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf 2018kii xilligii diiwaangelinta elektaroniga ah ee dawladdii madaxweyne Farmaajo ayuu lumiyay kamid ahaanshiyaha ciidamada xoogga dalka iya darajadii saba sababa ay gudiga diiwaan gelinta uskadeen laakiin waxa uu si shaqeynayay sanad kale isagoo aan diiwaanka ciidamada ku jirin ciidamada gaarka ah ee haram cad oo iyaga ka jawaabay dhacdadan ayaa durbadiiba soo afjaray weerarkii argagixisada waxaana abaabulka weerarkan u lahaa biyamaalo ku nafwaayay Allah u naxariistay Cabdirizaaq Aabi Cali oo kamid ahaa haliyada haram cad bal hadaba sidee eedaysanaha laftiisa ugu suura gashay ka gudbida bar aan loo ogoleen qof rayida waxa ay nooga jawaabay baaraha uga wakiilka kiiskan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka aan baaritaankeena ku soo cadeynay eedaysanaha xilliga wada shaqaynta Al-Shabaab la qaatay waxay ahayd sanadkii 2017 inta aanu ka bixin xayndaabka ciidamada ayuu Al-Shabaab la qaatay wada shaqaynta mana ahayn wixii u geeyay baahi ku kaliftay ma aanay jirin wuxuu ahaa nin sarkaal ah xilligaas oo mushahar qaata oo xuquuq leh ayuu ahaa xilliga uu Al-Shabaab taas waxay muujinaysaa inuu u bareeray inuu Al-Shabaab la shaqeeyo sidoo kale intuu ciidamada ku jiray wuxuu gaaray darajada laba xidigle waxaanu yaqaanaa oo fahamsan yahay xeerarka wadanka uu degsan xeerarka ciidamada iyo dhammaan xeerarka wadanka uu yaala waxaanu yahay oo muddo dheer uu ka soo shaqeynayo ciidamada ma aha qof gadaalka gaar ah waa nin muddo 10 sano ku dhow ama 10 iyo dhowr sano gaaraysa ka shaqeynayo ciidamada ka hor intii aan laga saarin liiska ciidamada xoogga dalka maxamed abdullahi qaliif ku xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa ku dheeraaday falsafada dhagareed ee ku hoos duugan maxamed abdullahi abko sargaalkii hore ee la saftay kooxda argagixisada ah oo gudaha u geliyay ayraboorka aadan cadde laba dhagar qabe ay halkaa ku dagaalameen halkaa dilal ay ku geysteen waxaan maxkamadda si sharaf leh ugu codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabdirizaaq Aabe Cali oo ka tirsanaa ciidanka harmacad maadaama asigoo isticmaalaya dareeska ciidamada uu halkaa geliyay labadaas dhagar qabe hadduusan geli lahayn dilka ma dhaceen weerarkaas ma dhaceen burburkaasna ma dhaceen maxkamadda sharaf kale waxaan mar labaad weydiisanayaa ka codsanaya inay ku xukunto dil toogasho si ay tusaale cad ugu noqoto dadka shakhsiyaadka isticmaalaya dareeska ciidamada qalabka sida doonaya inay magaalada soo geliyaan qaraxyada iyo sidoo kale ragga dagaalamaya maxkamadda waamasan abuukaataha uu doodayay biyamaalo waxa uu ku andacoonayaa in eedaysanaha uusan ku lug lahayn qodobada xafiiska xeerlaalinta ay tilmaamayaan qodobkaasi oo ah qodobka 221 oo eeda xafiiska xeerlaalinta ku xusan marnaba maxkamadda lama horkeenin marqaati ama cadeyn maxkamadda horteeda ka muujinayo inuu xubin yahay oo shabaab shabaab isagaaba ka baxsanayo isagiiyaaba naftiisa la fakanayo sidee marka member inuu noqdo oo ay shabaab aaminto oo ay ku kalsoonaato taasaaba dhici karinbo marka sidaas darteed qiraalka la sheegay qiraalka maxkamadda horteeda hadda laga sheega ee cadeyn ahaan xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbiyey ma waafaqsan yahay horta qodobka 68-aad iyo qodobka 149-aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka gaarida kiiskan sida dhinacyada dacwada gabagabadii uu sheegay gaashaan la saaray Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida
دغيسي غرمقلكا ليدكا كو اه ايديسنه محمد عبد الله ابكو انتاس ايو كو دنيهي محكمه ايانا غوان كاسو ساريسو محكمه دو نو خرنتا عبد القادر عيسى ورباهين تغرنكا مقدشو هذا لبدن نونكا او نويشدو لبدن النيجيريان و لبدن انه ان ودان النيجيريسو اين انه هو اي ميل لحاله هل سو شد كينده وحالة داوت سينا يا موغالك سي سي تي في كاميروين كغرسون اي امنيقى غيبتكاه لكن وحاو قرية ان حجمي اهان كلاوين يهين نفتود هالليقياشي ورركو كوغادة قرون كيكو ووساقة كاني وحان كالاها ليا محمد عبدالله ابكو عمر بيامالو ووساقة دوسية داقر غبياشي فولي ورركي ارقى حسادو كوغادة حين دابكا قرون كادان عدا سيدا حلاتان كي ماج ساند كان eedaha loo heesta madhow ee waxa kale loo heesta inuu isaga dhexgeeyay filla beedhaba qarax ka dhacay September 19kii 2019kii eedaysanaha ay soo qabteen ciidamada gaarka ah ee gaashaan dhowr iyo 20 ciisho weerarka kadib ayaa ka tirsanaa military-ga Soomaaliya tan iyo dawladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf 2018kii xilligii diiwaangelinta elektaroonigga ah ee dawladdii madaxweyne Farmaajo ayuu lumiyay kamid ahaanshiyaha ciidamada xoogga dalka iya darajadii saba sababa ay gudiga diiwaan gelinta uskadeen laakiin waxa uu si shaqeynayay sanad kale isagoo aan diiwaanka ciidamada ku jirin ciidamada gaarka ah ee haram cad oo iyaga ka jawaabay dhacdadan ayaa durbadiiba soo afjaray weerarkii argagixisada waxaana abaabulka weerarkan u lahaa biyamaalo ku nafway Allah u naxariistay Cabdirizaaq Aabi Cali oo kamid ah haliyada haram cad bal hadaba sidee eedaysanaha laftiisa ugu suura gashay ka gudbida bar aan loo ogoleen qofrayda waxa ay nooga jawaabay baaraha uga wakiilka kiiskan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka aan baaritaankeena ku soo cadeynay eedaysanaha xilliga wada shaqaynta Al-Shabaab la qaatay waxay ahayd sanadkii 2017 inta aanu ka bixin xayndaabka ciidamada ayuu Al-Shabaab la qaatay wada shaqaynta mana ahayn wixii u geeyay baahi ku kaliftay ma aanay jirin wuxuu ahaa nin sarkaal ah xilligaas oo mushahar qaata oo xuquuq leh ayuu ahaa xilliga uu Al-Shabaab taas waxay muujinaysaa inuu u bareeray inuu Al-Shabaab la shaqeeyo sidoo kale intuu ciidamada ku jiray wuxuu gaaray darajada laba xidigle waxaanu yaqaanaa oo fahamsan yahay xeerarka wadanka uu degsan xeerarka ciidamada iyo dhammaan xeerarka wadanka uu yaala waxaanu yahay oo muddo dheer uu ka soo shaqeynayo ciidamada ma aha qof gadaalka gaar ah waa nin muddo 10 sano ku dhow ama 10 iyo dhowr sano gaaraysa ka shaqeynayo ciidamada ka hor intii aan laga saarin liiska ciidamada xoogga dalka maxamed abdullahi qaliif ku xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa ku dheeraaday falsafada dhagareed ee ku hoos duugan maxamed abdullahi abko sargaalkii hore ee la saftay kooxda argagixisada ah oo gudaha u geliyay ayraboorka aadan cade laba dhagar qabe ay halka ku dagaalameen halka dilal ay ku geysteen waxaan maxkamadda si sharaf leh ugu codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cabdirisaaq Aaba Cali oo ka tirsanaa ciidanka harmacad maadaama asigoo isticmaalaya dareeska ciidamada uu halka geliyay labadaas dhagar qabe hadduusan geli lahayn dilka ma dhaceen weerarkaas ma dhaceen burburkaasna ma dhaceen maxkamadda sharaf kale waxa mar labaad weydiisanaya ka codsanaya inay ku xukunto dil toogasho si ay tusaale cad ugu noqoto dadka shakhsiyaadka isticmaalaya dareeska ciidamada qalabka sida doonaya inay magaalada soo geliyaan qaraxyada iyo sidoo kale ragga dagaalamaya maxkamadda maasan abuukaataha uu doodayay biyamaalo waxa uu ku andacoonayaa in eedaysanaha uusan ku lug lahayn qodobada xafiiska xeerlaalinta ay tilmaamayaan qodobkaasi oo ah qodobka 221 oo eeda xafiiska xeerlaalinta ku xusan marnaba maxkamadda lama horkeenin marqaati ama cadeyn maxkamadda horteeda ka muujinayo inuu xubin yahay oo shabaab shabaab isagaaba ka baxsanayo isagiiyaaba naftiisa la fakanayo sidee marka member inuu noqdo oo ay shabaab aaminto oo ay ku kalsoonaato taasaaba dhici karinbo marka sidaas darteed qiraalka la sheegay qiraalka maxkamadda horteeda hadda laga sheegay ee cadeyn ahaan xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbiyay
ما وافق سيا هرتا قلبك لحظة إسديدات إيه قلبك بقول أفرتن إسقالات حيرك هبك عقاب تسوماليات محكمة دايا اللغة فردية قوان كقاريد كيس كان سيدا دين عيدة دعوة دقب قبضي ووشيغا قاشان لسارة حسان علي نور شوته قدوميها محكمة درجة كوادي عيدة مدغالك سيدا لغيسي قرمغلك لتلكوه هذه سنة محمد عبد الله أبكو إنتاس أيو كل يهي محكمة دايا نقوان كسو ساريسو محكمة دوانو حرنته عبد القادر عيسى ورباهين تغرنكا مقدشو